waxaan u sheegi lahay waxa ku faafinaya waa hooyada. intaasad ka maqneede adoo intaas caafimaad qaba intaas ka maqneede tishas qaadanaa waxaan maafure waxay lahay xayaate hooyo isoo xariiri hooyada ahaanaha isoo xariiri wiilka caasinimo kuma ogeyn waa cunug ma aragtahay iska faxfaxsan oo iska bashaasha ho ahay wiil iska baarri ho ahay wax ku dhacasa ma aqaan hadda hooyo waxa ku baafinaa waa hooyada isoo xariiri hooyadan soomaaliyeed ee ilmeynayso waxay la ooyneydaa waxay leedahay wiilkeedii oo yurub ku ogeyd wiilkeygii baariga ahaayo hooyo waa ku tabay soo xiriiri xanuunka intaa la eg dadku waxay leeyihiin magaalo hebelow joogaa intuu ka baxay wiilkaagii wuu caafimaad qabaa xiriirna way ka weyday ilaa inta halkan timaado ee iska ilmeyda warwaalidiintii laga oysiin waalid hooyo kuma sii jirto inta hooyada jecelna waxaan ka codsanayaa inay la garab istaagaan oo muuqaal u sheergarayaan meelo badan u gaarsiiyaan. salaam ilahi calaykum saaxiib yar soo dhawaada waa mar kale barnaamijkeenii baafintaha badi goobta kumud soomaalida ee lintin anigu waa abdilcasriili maalmaha waa iska xanuunsanaa hargab xun ay u dhacay laakiin hadda recuber rasmi waa soo laabtay still laakiin waxaan idin raali gelinayaa codkayga haduu sax ahayn amaba mararka qaar aad dareemaysiin in caajis badan uu jiro hooyadan ila soo dhaweeya saaxiibada facebooka follow ilaah youtubeka subscribe markaas waxaan diyaar u ahay ummadda soomaaliyeed inaan u shaqeeyo oo aad ila shaqaysiin soo dhawo hooyo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay isbitaalka xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurada keena dhalmala'aanta ragga xanuunada ku dhaca xaniinyaha galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka brostaatada ragga biyobaxa degdega kacsi la'aanta tayada shahwada oo daciifta xubinta taranka oo jilicda isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka xooga wixii faahfaahina nambarada hoos ku qoran maama faadumo maxamuud weydow waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadi goobka ummad soomaalida intir intee naga soo booqatay maama waxa raad se lagu yahay waa lagu fiican yaa kaa maqnaa oo halkan u timid waa baadi goobaysay waxaa iga maqan wiilaa iga maqan wiilka muxuu ku yahay wiilka waxay tahay anaa dhalay adaa dhashay walaalka hal sano maga maqan wiilkaaga magaciisa dhamaystir noo sheeg cabduqaadir macalinaa la dhahaa cabduqaadir macalin abuukar meeqa sano jir waay soddon shan jir waay soddon shan sano jir qof soddon shan sano jira ma lumi karo see loo waayo wiilkaaga horta wuxuu jarmalka u joogay aa nagu war dambaysa anaga haya kabacdina ma aragtaahay warkiisa waaweyna bisha sideedaad labaatan sideedeed yaa nagu dambaysay kabacdina war waa ka weyn intaas kadib maxaa dhaca markaa intaa kadib waaba weynaba wax wara wadeec wax sheego wax waa weynaba wiilkaaga aabbis ma nool yahay maya aabbis waa dhintay safarkiisa amba meel uu aadaayo oo idiin sheegay maa jirta ma jirto waaya wiilkaaga soomaaliya ka qabiilkiisa juura waaye laakiin heer abtigiisa aa soo korsadeen annagaa soo korsana ilma waaya idinkaya waa qabiilkiina yaa annaga ha annaga waxaa naha ugaal wiilkaaga markii aa weyday kadib maxaa sameeday marka wallahi wax aan sameeyey oon ma aragtahay oon samayn karaa ma jiro wax aan sameeyey ma jiraan kahor ma kula soo xiriiri jiray kahor waa ila soo xiriiri jiray haya isagaa ma aragtahay cidda biili jiro isagaa ma aragtahay nacaawi jiray waa gartay kabacdina waa weyne waayahay wiilkaaga ma guursaday oo xaasi caruur ma lahaa maya kuma ogeyn haya ha dadkii magaalada uu jooga la joogay xiriir mana samayseen oo ma weydiiseen meesha uu ku dambeeyey waxa dhacay wiil waxay ahaatee hal wiilaa waxay dhahay wiilkaaga warkaasna hadda anaga war ila fiicanba ma ahayn wuxuu yuri wiilkaaga waxay ahaatahay waa uu joogaa meel dheer ma jiro ma aragtaa xoogaa xanuunaa qabtay waa kaasaha xanuunkii hadda inuu ku maqan yahay iyo inuu ma aragtahay isaga tahriiba iyo inuu joogo maba naqaanaba anaka saasaaba ku weynabo waayahay ma jiraan dad aada ehel tihiin
وأنا أقول لك أنا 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 أقول أنا أقول لك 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 أنا أقول wiilkaaga wax magacaana nees uu leeyahay ma jiray ma nees kale aniga hadda kuma ogeyn wayahay dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo culayska hooyo maqnaanta wiilkaaga maxaa ka codsan lahayd waxaan ka codsan lahay meel walba joogeen dadka muslimka Soomaaliya oo muslimka sheekta umadana maxamed inay ma aragtay wiilkaas ay ma aragtay meeshii meel al meeshii joogan bay iga baaf kareeyaan oo ii shaad kareeyaan oo ibaaragtahay hooyo dhibaateysan oo Soomaaliyeedan ahay ay ma aragtahay ila qabtan wiilkaaga hadii muqaalkan uu daawado ee uu gaaro maxaa fariin hawada marsiin lahayd maxaa u sheegi lahayd waxaan u sheegi lahay waxa ku faafinaya waa hooyada inta sadka maqneeday adoo caafimaad qaba inta sadka maqneeday tii shaqada waxaan ma furay waxa ilaahay hayatay hooyo isoo xariiri hooyadaana isoo xariiri wiilka caasnimada kuma ogeyn waa cunug ma aragtahay iska faxfaxsan oo iska bashaasho oo ahay wiil iska baariyo oo ahay wax ku dhacsa ma aqaan hadda hooyo wax ku baafina waa hooyada isoo xariiri ma sabab ma dhib lahan wiilkaaga waxba si naq ka naqan doono oo ku soo xariirina sawirkaysa ha mis waya sawirkiisa shada saari doona ما منو شيء كرتاع تلاف النمبر شاشة دلو وغرة سدات ويكالس وحرران سدح شنات سدح إبر لحلات إبر لحلات سدح سدح شنات إبر لحلة ما تنسدح سدح كلام هذا وصبوا له كورينا ويا هاي لمر كاس شدك وغرينا استقال جاس وعاء استقال جاس وحريرنا وحن جعلنا نويل كائن وكل سو حريرو إن شاء الله تعالى تمام الله دورة وهي هاي مرة خلاص تقص وعاء بينك وشجع كل هاي نويل كائن نجعل هاي وحباسين نجع الله عقنا وصادر ضد ضدك وعلى جرد أيضا كتحدر يا لوسرين أنا كا أت نويل كسيلة سو هاد لين ما أنا كا تنمبر ما أنا إيه كايا مثلا نمبر إيه كايا وحاليا بقول كده وصوعة هذا الصوعة هاي تهي كل واحد محمد واحد محمد أوجين طب يسوق لنا أنا وياه ما استفهم وده أنا مقارك أنت عن جعلنا بسوق وجبي أنت دب كل ما إنه واحد قلت كأساس إنه تقوله إنها نور ما يرجع على إنها قلبي يفرح صار غوش بده سبته ما أصلاً تداوش هذا